gudoomiyaha hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibrahim Iidle Saliban oo ka hadlayay munaasabadda uu ku wareejinayay xilka oo shalay ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in shir ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahaa mid la doonayay in lagu kala diro amaba lagu burburiyo garsoorka dalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in madaxda sare ee dalka uu kala hadlay arrinka isla markaana weli aysan jirin wax jawaab celin ah oo markaasi kaga timaaday madaxda. Dalku waxa laga dhigay waxa weeye federaal baa dastuurka ku meel gaarka dhiga. Waxaan xadidnayn habka iyo hannaanka federaal ee dalku qaadanayo. Sidaasoo kale habka iyo hannaanka federaal ee garsoorka Soomaalidu qaadanayo ma xadidnayn. Inkastoo marka la eego qodobada dastuurka ee arrimaha taaban ayaa ma ka hadlaya laga yaabo amaba ay dirixinayaan oo tilmaamayaan hab la yaahdo isbarbar socod amaba habka ballaaran oo ah in maamul goboleedyaduna ay yeelanayaan garsoorkooda gaarka ah, dowladda dhexana ay yeelanayso garsoorkeeda gaarka ah. Jowhar baa la tegey, heshiis baa lagu soo saxeeya. Heshiiskaasi ma ahayn heshiis u dana garsoorka Soomaalida. Horaan u sheeg, iminkana waa ku celinaya. Waa hab iyo hannaan inuu dunya mooyaane aan taageerin dhismaha garsoorka Soomaalida. 1991 ayaa ahayd xilligii la kala diray ciidanka Soomaalida. 2012 bay ahayd markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaalka oo horseeday in hannaankii maamula dowladda dhexe mar qura uu dumo oo dowladdii dhexe ay kusoo ururto caasimadda dalka intiisii kaleena ay u googo ay la wareegaan maamul goboleed laga dhiso. Inkastoo aan hannaankii sharci ee dastuurka marayay markaas aan lagu tilmaamin. Dhowrheyn Jowhar waa dariiq talaabo saddexaad oo iyana keenaysa in garsoorku kala tago. Qoraal rasmiyan ka gudbiyey oo u gudbiyey madaxweynaha oo u gudbiyey ra-iisul wasaaraha oo u gudbiyey guddoonka golaha shacabka guddoonka aqalka sare guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaaniga guddiga dib u eegista dastuurka madaxa bannaan maxamed cabdalla saalix bay nagala fadhiyey baa mamaya wasaaradda dastuurka wuxuu ahaa qoraal dukumenti rasmi ah oo ay soo diyaariyeen aqoonyahan soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen ururka qareenada iyo aqoonyahan madax bannaan oo sameeyey cilmi baaris. Waa hannaan baxisood bandhigeen in hannaanka ugu habsan ee garsoor soomaaliyeed lagu dhisi karaa uu yahay garso hannaanka ay isku dhafka ah. Nidaamka Jowhar waa lagu sheegay inuu isku dhaf yahay laakiin ma ahayn. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Sub TV, magaalada Muqdisho.